halkani waa RTN. Kulan wanaagsan daawadayaal halkani waa RTN magacaygu waa Intisaar Saalax Hussein ku soo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aad uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi daawadayaal waan idinka raali gelinayna waqtiga yar ee aan dib uga dhacnay barnaamijka caawa waxa caawa barnaamijka martii ugu ah Faaisa Cabdirashiid Cabdi oo ka mid ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Faaisa 2016kii bishii 9aad 26keeda ayay shil gaari waxay ku gashay gobolka Shabeellaha Hoose oo dhaawac uu ka soo gaaray. Waxaa loo qaaday dalka Turkiga halkaasoo xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayay isla markaana dhaqaatiirta Turkiga ay sheegeen in markaasii xaaladeeda aan waxba laga qaban karin ayna u baahan tahay dhaqtar dalka Jarmalka. Waxay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay u sameysay Faaisa ballanqaadyo kuwaas oo ku aadan si xaaladeeda caafimaad dowladda ay uga caawiso. Dowladdu waxa ay ka ballan qaaday in markaas ay u qaado dalka Jarmalka si xaaladeeda caafimaad ay u soo hagaagto. Haatan waxay ku sugan tahay dalkani Kenya waxay nasiib u yeelatay caawa in barnaamijka ay nagala qayb qaadato. Waxaan doonaynaa inaan in badan ka ogaano nolosha Faaisa Cabdirashiid Faaisa Wadani iyo sidoo kale halka ay marayso xaaladeeda caafimaad iyo waliba dalkani Kenya marka ay timid waxyaabihii u suurta galay iyo dowladda Soomaaliya waxa ay ka caawisay ilaa iyo hadda Faaisa marka hore ku soo dhawow barnaamijka Sooyaalka Nolosha ugu horreyntii aad amaasan tahay Ibtisaam xaqiiqatan waxaan ku faraxsanahay horta inaan caawo martii aan ku ahay TV-ga RTN-TV runtii marar badan waa isku dayay yacni in aan bulshada si live u soo horfadhiisto imay suurtagelin laakiin caawaan ku faraxsanahay inay ii suurtagasho in aan bulshada Soomaaliyeed iyadoo live la iga daawanayo aan soo farfadhiisto waxaan u mahadcelinayaa RTN TV-ga oo yacni garab fiican yacni kaalin fiican ka qaateen sida adiga oo kale Sam walaashayda iglan ayadana runtii kaalin wanaagsan ka qaadatay horta aad u mahadsantiin marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee adduunka joogaan runtii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waad maasantahay Faaiso annagana waan kaaga mahadcelinaynaa sida barnaamijka aad nagala qayb qaadanayso caawa waxaan rabnaa Faaiso caawa barnaamijka dadka daawanaya wax badan inay ka ogaadaan noloshaada aan ku horeyno halka aad ku dhalatay iyo xilliga aad dhalatay ugu horreyn horta maasantahay abaa insaan aniga waxaan ku dhashay horta gobolka Banaadir khaasatan degmada Warta Nabad aan ku dhashay waxaan dhashay sanadkii markuu ahaa 1996 waxaan kusoo barbaaray degmada Warta Nabad waxaan intaan kula soo ekaaday degmada Warta Nabad runtii waqtigeyga inta badan waxaan kusoo qaatay magaalada Muqdisho waxbarashadaadii Faaisa runtii aniga waxbarashadeyda ilaa high school-ka waxaan uga baxay magaalada Muqdisho jaamacadana waxaa waayay jaamacad ba yacni sanadkani ay ahayd qorshayga goormaad ku biirtay Faaiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed goormaysa kugu dhalatay inaad markaasi ka mid noqoto inaad noqoto xubin ka mid ah ciidamada xoogga dalka horta ugu horreyntii abaa maasanta aniga waxaan kusoo biiray 2012kii tabiya qadiisii runtii markaan ciidanka kusoo biiray waxaa igu dhiirigeliyay yacni ama ii suurtageliyay inaan ciidanka ku biiro ama aan dulka hadda ciidanka hayo cabdullaahi cali caanood qofka ugu horreeya sayr jid igu soo dara isagoo ahaa waqtigaasina waa dareemi kartaa xaaladda waxaa waddanka uu ku jiray oo aad u adag yacni markii qof xataa askariga markuu xataa la hadlo waxa ahayd la ugaarsan jiray runtii waqtigaas aan kusoo biiray ciidamada waxaad nooga warantaa xilligii ay yacni noloshaada dhibaatada ay soo gaartay waxaad ku sugnayd gobolka Shabeellaha Hoose ma waxaad ugu sugnayd shaqo markaasi aad u haysay dowladda Soomaaliya
adigoo shaqo ku guda jira iyo dhibaatadan ee maanta kugu dhacday ay ku soo gaartay? Ha. Horta aniga waxaan ka shaqeynayay hoggaanka embarista oo qaabilsanaa biometriga iyo registration-ka. Aniga waxaan ka shaqeynayay waaxda registration-ka iyo biometriga. Gobolka Shabeellada Hoose maalintii aniga shilkan isoo gaaray waxaan ku maqnaa mushaar bixinta ciidamada. Waxaan baxay maalinta laada ee ahayd taariikhda 25 December. Soo noqodkii markaan hooshii soo dhameynay waxaan kasoo ambabaxnay xaruntii aan usoo socono magaalada Muqdisho. Horta waxaan ku galay wadada Axalanti, waayo Baladoogle iyo ilaama Muqdisho inta u dhexeysa waxaa way iska riski badan tahay. Weliba Baladoogle ilaama Walaweyn Afgoy inta laga soo gaarayo waa markii oo wadada dhan waxa waa meeno keliya oo iska adag tahayba. Alxamdulilah, ilaahay subxaana watacaala halahan iigu ekeeyey. Waxaanayna wax iska qoranay ahaayeen oo maba ahaanba wax oo ah ma qornay lamarihi karo waa qadar ilaah. Marka alxamdulilah halkaasaa shilka ku galay. Kadib waa la ii qaaday, waxaa la ii celiyay garoonka Baladoogle. Isla markii waxaa la dalbay diyaarad loo yaqaan diyaaradaha helicopter-ka. Waa la isoo qaaday, xalana la ii keenay. Xalana markii la ii keenay waa isla markii xalana waa xaaladeedii qiimeeyeen. Xaaladeedii waa arkeen inay tahay waxba laga qaban karo, isbitaal Dig Federaal la ii keenay. Markii scankii iyo wax walba la ii mariyay waxay noo cadeeyeen dhakhtarka dhakhaatiirtii Turkiga ahayd in aan mar inaysan waxba layga qaban karin. Alxamdulilah, isla markii waxaa kaalin fiican ka qaatay taliyaha ciidan amaanduulkii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Cali Baashi, qaar Allah sii taliska u ciidanka Guudne runtii aad ay ugu kaceen, iyo gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaayna duqa magaalada Sheikh Yuusuf Madaale oo runtii asigana kaalin aad u wanaagsan nolosheeda kasoo qaatay. Walaahi kadib Turkiga la ii geeyay, qarashi aad u badan aa igu baxay. Qarashkan waxaa bixiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii isa soo xilqaamay. Runtii kaalin wanaagsan ayay iga qaateen nolosheedii. Intana maanta aan haystana ayaga dartood aan kusoo gaaray, ilaahay khayraha siiyo. Dhakhaatiirtii Turkiga waxay ii sheegeen 12-kii bishii 12-aad in maaragtay xaaladeyda ayaga halka inta inay soo fadhiisiyeen markii qalinka lagu sameeyey xaaladeedii ay noqotay in aan soo fadhiisan karo. Kadib waxay ii sheegeen maarkin intaan ka badan waxba ay ii qaban karin. Horta waxaan ilaaha ku shaqo leh, anaga dadaal unbaa raadinaynaa, laakiin waxaan wuxuu ilaahay ku shaqo leeyahay weeyaan. Waa soo noqday, waxaan imaaday 20 March aan wadankii imid. Waxaan la kulmay madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada intooda badan aadaan wada kulnay. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada aan la kulmay ugu sarreeya gudoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare Mushrab Qaari. Runtii madaxda qaranka oo dhan waan wada kulanay. April 12 waa maalinta xuska ee ciidamada militariga. Waxaan meeshaasi aan ballanqaad iiga sameeyay madaxweynaha federaalka mudane Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, qeyr alaasiyo. Wuxuu ii sheegay in xaaladeeda sida ugu dhaqsiya badan wax looga qabanayo. Arrintiidii waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha. Runtii ra-iisul wasaaraha wuu ii dadaalay oo dadaal badan uu ii sameeyey. Maantaba inaan niro imaad asaga ka shaqeeyay, qofka binu-aadamka ah markuu naxariis leeyahay ama kuu damqanayo waa dareemi kartaa. Ra-iisul wasaaraha runtii markaa in si soo hor istaagno mararka qaar xataa ma laga yaabin indhaha imuu dhammaystiri karin markuu arko xaaladan ku suganahay. Wuxuusan indhaha iigu dhammaystiri karin waxaa kamid a markuu arko kursigan ku fadhiyo iyo sidaan ahay xaqiiqatan ra-iisul wasaaraha
أود ملان إنه يسي في ريوم أدب وملا إن سانقاد كان هرت إلهي سبحانه وتعالى إسكله إن رئيس الوزراء إن بلن كي قاضي يعني ولي يما ودا حقاقين مو ما ديه كار هذا عابا مش اللي يقول تلقى لي أما اللي بلن قاضي جوغا لكن ده ذلك دوا لغو ترى كنتي قدوميها بارمان كامر قريتو سوسو حلقة أماي إن مارتا أكيس كيك حاليان تن حاداني إن أرنتي حكم درجة الوزارة لوريكتي إن مزير جمال أو أه إن سفير كي أفادية صوماليا وهذا أهو سيركا قرشين تا أرنتي كيس كيك هذا السيك صحق عانتو وهايو إن وزير كان أرنتي قف آدو منك سواي ما أنتين ألو شي ده يوم هاي ده هاي وحول بيتهم أيها كفارة قاضي إن رنتي مالين دويت عن تغير أكتر مركي أم السيري يعني والصومالي مال مركي لده عفي ما دهان والله والله سريع وحن تغير أكتر وكينيا وتشوف دكتور عدانا إن حالة دي بان ربي إن سوء قاعدة ما دام مركان تركي كي مانا بخل كي بتضبات إن شن أنا ها لقاتير تي مركي أركين وح يو جوابين هلا أنت كم قنيد هلا هسان نقني سوء يعني وقت كاسدن كعنا أنت أجرت ما هن وحسك قرن واي عقيري وحي هور اللي قصرو تجي يعني وح حتى أنا أبا هن هاي يو وح إيش من إيشي لا بد دكتور كي واس في فيرشين وحالي بود هاي سالا لساري والإقيقي مي حالة دي ده باريطان لوك سميي إنه هو يقول هذا دكتوركين أنا يا سمعين كرنا وحبذن منلوش هذا وكبديل كرنا لكن بقول كي غلباتن أي مريسا قف كبينو هذا كمر كيلا ده هو يعني عمركم خريطة ضغطن شنا عهد مر كيلا ده هو برسنتي هذا نتواني برسنتي نعتهاي يعني قف كون مورال كيسة بس بدلي يعني لكن الله سبحانه وتعالى مش قالك أفكي سكيرة إلهي نو جوجي أكتي صحبك معها إنه سكين أو إلهي حالك يوقف بدله شو أنتي وان حما هذا يعني قلبي وان وإدم قوي وحبان طريمي لكن إسكو ما نسي بدين ولاي رقدرك مركو دام قلكي بلواتنا تهاي ويدي إلى سعودة ولالكي إلى سعودة فقا أيقيني مرق إسترينسيين فاملكو حاكو سوكر داي مرق بدن يعني رجدي أي لهايين إيهاميق إيكو تاقنايين فقا فبا إسكديمي إن شونتي وحون يقو سي درحتا دكتركي حادي يعني سي سعونين حال آذان سيدا دكتر في عنا أذلا كل من وحال دادا نحلوه قبان اسمع أنا دارينسين الحمد لله وأنا يمدو من قصة دكتركي لببري كدب وان حانو صدين سبتال نرويان كي قلي أفرما الموضان كجري إن رونتي وصفارة ديان كون قضي ورني وصفارة دي وحنكيري أرنتي ده حقيا مريسا قص إن سفير قادميش عن جوغا علي بغيدي وحو يشيغي إن معرفتي حالة دي دو حوال بيتو أهي صودة ماتي إيه وحير قدميه لكن أو شيء إن معركتي يجران دكتور كي قابل لها إن قرشات أو شيء نوحان إيش شيء إن دولة دلو ديري فرينتين دولة دلو سوغايو حرجينا إن شاء الله تعالى إن معركتي رئيس الوزارة أما مدعوين هذه أركان فرينتال صفارة دو درتي سيدو إيش شيء على بغيدي إن معركتي إيه قاري دونتو إن هرتا عافي ما تكون مهم ويان انت انا كو هلاه وبشله ما هي سنين الحمد لله انت انا كو هلاه وبشله ما هي سنين الحمد لله ان حالها ديمنه واسكي من دونتا وحانا لو سمرين وانا لا دول قادن ان لما غيرو وقف كبين عادينك وحا ونكسن انه ايمان لي حي ايمان كسان وحول بلو غاري كرا ان فايسا ادمد ما سنتاي رنتي قفكه بني ادمك مر ولبا وحا فيعن ان يعني ايمانك ومركاس ايمان ليه اسلام مركانا قدرته كو كلسون يحي سدا كا موقته
بناء آدم كورنا هذا يسكو كاتجان يعني وحبك وما خبنا كران إلا إلهي وده هو سيد حديث كصحيح أو رسول كلاجوريها هذه بناء آدم كورنا ما أنت يسكو تجان إني يعني دباتك هو جيستان كوما جيسن كران إلا يعني إلهي وقدر ما هني دولة الصومالية سيدا كذا واجس دلال بدن أي وضع أو أنت هذا عفمات كه كسابسن أنا قصده كلو حنا ولا لها الصومالية إلهي وحنا كعبرينا عفمات تامة وحدي شيكتي إن يعني marka tagtay dhaqaatiirta aad la xiriirtay inay ku dhahayn in boqolkiiba 20 ay rajadu tahay aw nooxay ahay 70 iyo 5 inkastoo wax walba Ilaahay xaqiisa ay ka xubmay yihiin ay yihiin yani wax qadaran in dhibaatooyada markaas ay ka soo sheegeen ay ku dhahayaan yani boqolkiiba 20 waaye ay ku dhahayaan oo si toos ah yani meesha ay ka dhahayaan dibka intaas meeshaas uu ka jiraa ay ku dhahayn halkay ahayd in horta مهم بتقولها محيط النرفها قف كبنو هذه كوكو أو بذكر الرقاق ونرفيسة أنا جو حنكي جواب مركورت اسبين القط كأم الله في أبرتها نوح وحقي جارين حنقولها يعني حنقولي مجوئين أيك دم مجوئين لكن لفيه بربري عشر أنا حدا في وويجل جلين وويتل دلعشين مركو حقي ده دمعيش دعاء ملهين هاد حنقوليه مشو ذي عدا عنك بلاوي يعني مر هذي ماشى ذي دا عنك بلاوي وهي هلاش وتأين دا عنك صدام عضو والله فاكر كده كله عضو هدول يعني ماشى سأنكو نقض قف وحفا أنا ترينين لكن أنتو دا عنك سي أوجرو وتاجين هاي وحبضنا عليك قبنا كرا لكن مهم ذو حواي إن دا عنك سي هذا الحمد لله حقا داوين يري رئيسيين لكن دا عنك سي أنتو صعضو والله فتكل صعدة لحديدة وحبابا أيوه يعني رجال يرتاع عنها مركادو إيش يقدر عنك سين أنصن وقتي بدن يعني وقتي إلا ما ذي لابو بالسدح بالكذب وحام أقول أستاجو بابو هلا هو ده عن وده دري راي ما هو وحير يعني مرك ما ركت ديك كل اللي هو كليته وسمي عشان قصة جل دعانك أصلا مرك على دقن إيتها أو تا أو لف لحدي ذا مرك النرفة هني أو لغها أيقنا وحواي كوب أو يعني هذا لغها ودي ذا يعني ومرك قرو كلالة يلنجرين هذا بيحكي قرن ويكتها وتعين لغة أول مرك أكسس كلي سمينا كليته أو لصال لابو ويسألين جرين هذا هالوك لقطان أو بالحدا حقا سؤال علنيس لكن لقط مديكتا شقد ويديس ميسي سؤال علنيس مركا أول رجدة ينيدة تروح هذا لبض اللقط مركا شقينا وحسلي جرين حقا وصافي عن عندهن تاع لكن مديك مدي مركا شقد يديسي تيك على تأكو هرتي والله ما قرنا يا حالة ديت لكن إلهي سبحانه وتعالى وحول بكوين إن والله ما تنتهي إن فايزة إن إلهي سبحانه وتعالى هي وحول بقدره إن وحول بوقف كبناء آدم كقول عاين ويقدره إن ووح إلهي حق سك حكمنا أمره البو إن أنو إيمانه إن يعني نورش هذا إن كلا نورمال كأ إن مركي أد ضل كصومالي دب أقول نقطتي أد تركيا كصو نقطتي إن رنتي waxaan filayaa in xilli markaas yani dalka xogaa ka soo maqanayd hadana marxalad yani wadanka kala aad ku la soo gudbonaatay yani aad ku soo biirtay marxaladna aad uga tagtay marxalad kalena aad markaas ku timid dalka in maxay ahaayeen caqabadooyinkii yani ugu markaas ugu darnaa ee aad la kulantay marka dib u noqotay wallahi horta aniga hada caqabado badan oo wadanka aan kala kulmo jirin markaan xogaa yani waxa caqabad marka aan arko dhalinyaradi asilo shaqeynayay oo shalay islaab wadeen meel walba aan yani wax walba aan wada sameeyney markii aan arko ayaa caqabad nafsadeeda dareen jirtay laakiin caqabad guud wadinki aan arkay ma jirtin ma jirin meel wanaagsan aan degina yani mar walba magaalada waan iman jiray dhalinyaro badan oo yani aan asxaab ahayn oo runtii igarab taagnaayeen oo mar walba garabkayga ahaayeen oonan i dareensiinin inaan yani qof riyaan ahaa noqday runtii qofka markuu kaligiis yahay ayuu wuxuu dareemi karaa caqabadooyin badan ay noloshiisa ku soo wajahdaa
أني الحمد لله لشكر رب العالمين والد إجعل ولال إجعل بإله إسيي ورنتي هبين إيا مالين أنا إيا كرسوغين هذي هو ذي معانتا إلهي قهرازيو ورنتي هو ذي إن مانتي وحوال بيتو ودوني ذي على ذي إيه سمي كرتو وإيه سمي الله لكن أود يعني لكيني رنتي عن قبض أنا هذي أنا نلوشيد أنا قداري من بقالة مقدشة مجرت أنا أهين فإيزو يكرمي يعني سيدان قرمتك بحدان تا مر قرمك إسئل كان بي وجرتاي إنا إسئل كان بيو وان إسئل رهبو ورنمي هو محاد عاي تدك ما كدتك وابا كدوان تا وأوكا إنا ددك كدوان هاي يعني ما تقف أرتاي يعني إسك مدمنهين مر كاسا وحان نريما حقا وح هو ماركتي عوليس رنتي هبين هبين ذكام دا أيام وحان إميد بنادر restaurant ku yaala Istanbul restaurant la raho yaraan walaalinaha i waday iyo wiilkan wiil yar oo ila dhashay waxaan soo galnay meesha Ramadaanka ahayd waxa qarax ka dhacay meel wax yar ii jirta irida ka soo galnay gaariga aan ku soo galnay gaariga naga dambeeyay aan qarxay dadkii la soo galnay way arreen kulli yani meesha loo cararay aniga u cararay kari waxaan isku taxalujiyay markii dadka dhawada carareen yani waxa ay seenay dadka markuu qarax dhacana waxa jirta markii meesha uu qarax ka dhaco wax yani dadkan qaraxyada sameeya way soo galaan waxaan ashiraa baabka laga soo gelin rabaay faayso sanaga isa ida soo baa qararteen aan dhahay intee jooga aniga wax ma habeen ka san dareemay yani inta ka horeysay waxba ma dareemay jiray laakiin awood ina iga maqan tahay habeen ka san dareemay in faayso in waxaan soo gaarnay qaybii dambe ee barnaamijka in maxaad marka in ummada Soomaaliyeed iyo waliba in dawladda Soomaaliya inkastoo ay dawladdu ay hawshaadu ku hawlantahay isla markaana gacan weyn ay ku siisay ee aad runtii ka codsan lahayd walaahi in dadweynaha horta shacabka Soomaaliyeed runtii inta ducada ila garab taagan inta heelada ila garab taagan inta mar walba jecel in aan caafimaado aad baan ugu mahadcelinayaa waana maasantiin runtii ducadeena intaan ku soo gaaray ducadeena wax walba ii noqotay ducadeena wax walba ii dabooshay ducadeena wax waliba ku helay aadan u maasayn ummada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkaan horta ugu mahad in aan ugu tacsiyeeyo ugu horeyntii waan ka xumaa markii hore taa la rabay inaan tacsiyeeyo waxaan halkaan tacsiyad tiraan la uga dirayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose qasatan degmada Bariire inta dhimatay Allah uu naxariisto inta dhaawacana Ilaahay waxaan ka baryay inuu dhaawacooda u booyo dheer carruurta iyo waalidiinta iyo xaasaskii ay ka tageen inta dhimatay inuu Ilaahay samir idin ka siiyo anagana samir naga siiyo waan ka xumahay runtii waxa weeye wax aad looga xumaado waaye waxaanan yacni aanan maqli karin qof askari ah markoo dhinto Ilaahay subhanahu wa ta'ala inta dhimatay jannada ha ugu bishaareeyo inta dhaawacana Ilaahay ha uga dhiga dambi dhaaf caafimaad taban Allah siiyo hooyooyinkii carruurtii ka dhimadeenna samir iyo iman Allah ka sii Ilaahay waxaan ka baryay xaasaska ay ka tageen wax bedela yani inuu Ilaahay ugu bedela wax qeyr qaba inuu Ilaahay ugu bedela aan ugu ducaynayaa waana ka xumahay arrinta si dhacday waxaana rajaynaa yani laba dhagax markay isku dhacdo mid baa jaba runtii jabka inala raadinaya nagu ma dhicin geysiina hadaa maqasho hooyis baa gablanta ninkii fulaya waa ninkii habeenka soo guureeya iyadoo maaragtay dadka gadaal ka toogta marka waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guul iyo gobonimo waxaan idinku ogaahay kartidaas geysinimadaas runtii qofka markaad qaanad ka sheekeyn kartaa aad iyo aad hooshin waxaan rajaynayaa inay sii socoto marnaba aydin hakan madinta waa Ilaahay laakiin sidaad ku socotaan insha Allah tacaala ku sii socdaan leeyahay mar walibana Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa idinka soo duceeya inuu Ilaahay idin la garab galo cadowgana inuu Ilaahay idinka reebo runtii musha wax kaloo sheega ma garanay markaan arko qof maaragtay dhaawaca ama qof maaragtay dhibanaca runtii aniga dareema
baaqa ugu dambeeya ee aad ummada u jeedinayso iyo dowladahaada? Waxaan horta halkan aan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, khaasatan ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre. Horta mudane ra-iisul wasaare waxaa taa qof aada u wanaagsan, qof waxaa taa qalbi fiican, qof runtii waxaa taa wallaahi aan ku dhaartay qof aad qalbi u fiican leh, jecel in wax walba qabto. Laakiin runtii ra-iisul wasaare wax waaye, waxaa ku jirto, waxaa la marayaa xaalad adag. Runtii ra-iisul wasaare waxaan ku leeyahay in Ilaahay wax kula garab galo, Ilaahay ha ku fuuday. Waxaan kaa codsanayaa aniga oo ah Faiza Cabdirashiid Cabdicusmaan, hawshaad ii qabatay kheyr Allah kaasi halaha dhiman. Waxaan kaa rajaynayaa mudane ra-iisul wasaare inaa ii soo dhammaystirto. Waxaan saas u leeyahay, wax kaleeta ma ahan. Mudane ra-iisul wasaare xaaladeeda aad ay xun tahay, maadaama la yidhaah 200 maalintii ugu horreysay aan is aragnay. Waa garan kartaa hadalkii aan ku dhahay, waa dareemi kartaa hadalkii aan ku dhahay adiga iyo weliba madaxweynaha. Runtii meeshii aan shalay idin sheegayana taaganahay. Xaaladeeda maadaama ma dhaha 200 ay tahay, mudane ra-iisul wasaare in arrinteeda lasoo dadajiyo hadaysan dhib ahayn. Anigana xumaan igama ahan, waxaan raadinaya waa caafimaad, waxaan intaas u ordaya waa caafimaad, waxaan jecelaha waa caafimaad. Runtii mudane ra-iisul wasaare shalay adigaa shafka ii tumatay, adigaa ii istaagay, adiga yacni ii muujiyey in aan ka dhashay dad, adiga ii muujiyey inaan dad leeyahay oon maanta dowlad saxa aan leeyahay. Waxaan kaa codsanayaa insha allahu tacaala halaha dhiman inaa ii dhammaystirtid, baaqaygana waan kusoo gaari doonaa hadaa leefii daawanayso iyo hadduu kusoo gaari doono. Marxaladeyda way sii socotaa 200, haddii oo maaragtay xiliyo kale tii oo bilo kale ku darsadani dabcan 100% ebera imaan doona. Laakiin inta haddaan qabashada leeyahay, ayaan rajaynaya in maaragtay aan wax ka qaban doonto. Aad baan kaaga mahadcelinayaa Faa'iisa, waqtigaaga qaaliga iyo sida quruxda badan aad runtii barnaamijka noogala qayb qaadatay. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa runtii in caafimaad taamaha uu ku siiyo, rajadaada caafimaadna Ilaahay uu dib u soo celiyo. Dowladda iyo ra-iisul wasaaraha sidaad sheegtay runtii caafimaadkaaga ku howlana hawsha iyo dadaalka ay wadaan iyagana inuu Ilaahay la garab galo. Aadan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga. Gudahan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo aad kala socoteen telefishinka RTN. Anigoo Intisaar Saale Xuseena ayaana barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa barnaamijka caawa marti ugu ahayd Faiza Cabdirashiid Cabdi oo markaasi lagu magacaabo Faiza Wadani. Waxay ka mid ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa shil gaari markaasi ay gashay 2016 bishii 9aad 26-keeda, halkaasoo ay markaasi ku sugnayd gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka farsamada waxaa barnaamijka gacan iga siinayay Cabdixakiin Ilbuur iyo sidoo kale Silvia oo dhanka kaamirooyinka gacan inaga siinaysay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Halkani waa RTN.